بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وسلامتي ولا غير. مدن على مروي وسلامتي. أمان دعوينا سوامالي تاني سيتردوان غارهان داليا تا نور أمريكا. قبلا كنا كتمتين وادا قبلا كنا بير من سوتا أي كلا دايما مرتين وسلامتين والدين ما هذا لنا ما هذا لا يسكلا سلو ولا لماذا لا يشرف ترى لوسو دويسين مركا وانا كم بها سنتين سلوين تلقون تبرر بدن على سلو دويسين رمتي وايد كيو برنا وايد فوس ونقولنا لا مركا سلو دويت اس مركا ونيك أذ محسن دب بدن وابويا أنا يدب بدن ودبت سو مالية في سو شقيه يدب بدن وأقومتي دلك كتيرتو إيجوجو سياسيين يا ويانا يا سودان يا دمان سومالي كل ما انت حالت يا دوبا لسلوقي هاي رنتي مركي ورانا هذا البدن انا ما ولا هنا هذا هو سكا من ورا الله شيء هذا هو حل السؤال هذه مركي سؤال استرم كود انا وقورت هذا البدن يا مسوي سان سؤال ما هي نوم برانا سلام سؤال ولا أي قرن لها عمر قرن تحت لو كنت بحني سؤال لا هوري أو أنا هذا الشيء لا عمر كان داني سؤال شو بيرن نقول ما تبغى قرن كلام سؤال هذا قرن كود عمر كم مكان عادي أنا هدي وياه يا هولي كده بسني روحي للسؤال ما هو ما كده ده عمر كان إن رنتي أري ما سومالي يا إن ولا ليا لو ولا ود أجي هاي إن قف هذا ما أنت أي أرد سومالي كده كسر تها مجرو دكتور كورن ولا له هذا جرو ده كسر الأشياء كده ده جائر جرو ودري ده جرو ودن كوالا دنينا أدون كده ما أنت هدوا بسكا سكا فوق هذا رمتي وواحد هو هالمال بالوجه هذا أنا هو تبشون جو ناي واحد بالوجه هذا لكن تمر كان حالات سومالي وقتين سومالي ما أنت واحد كجرو من أرض واحد واحد بدل ما ترنا كجرو لكن رمتي هدوا حوارت معلوش كتر المجرم رمتي حوارت يا معلوش أنا قبت يا كقالتين dadweynaha soomaaliyeed gaar ahaan reer minnesota ama dadka banaanka kusoo maqan soomaalida dadaalkii ay ka geysteen wax la qarin karo ma aha runtii waa idinkaga mahadelinaynaa midkii aad qaraabadeena si goorgooya ugu dirsateen iyo midka wadajirka ah oo aad ka qabateen runtii wax la ilmaami karo ma aha ummadda soomaaliyeed dhibaatada ku jirta waa u gurmateen caalamkan waa usoo gurmaday marka gurmadkii horta waa laydinkaga baahan yahay inaad sii wadaan dadka dhibaatada ku jira waa ogtihiin dowlad la-aan iyo dhibaato dadkii dowladiidka ahaa meelihii ay joogeen xataa ummaddii in la kaalmeyn diiday inkastoo ad ilaahay uu nasrigiisa uma reebanay haddoon meelo badan hadda ay ka baxeen ciidamada soomaaliyeed iyo amisom runtii mahadaga gaarto ay ka adkaadeen oo hadda meelo badan ay ka baneeyeen runtii haddana gobollo badan oo hadda ayaga ay joogaan oo hadda kaalmadiina la geyn karin ayaa jiro laakiin dadka soomaaliyeed kaalmada ayagu ay dhigaan way gaartaa mar walba marka kaalmadaas waa idinkaga mahadelinaynaa inaad sii haysaan oo laydinka rabaa ummadda soomaaliyeed ee kolley waxyaalaha ay caanka ku tahay oo lagu yaqaano adduunka taariikhiyan loogu yaqaano waxa waaye inay iskaalmeeyaan marka kaalmada ayadeed waa idinkaga mahadelinaynaa waxaan laydinka rabaa inaad sii wadaan dhibaatada weli waa sii jirtaa runtii dhibkii ma istaagin faano la fare kama badna marka inaan ummadda soomaaliyeed ay iskaalmeyso waa wax looga baahanyay caalamka runtii dadaal badana laga geystay dad badan oo madax ah oo caalamka ka yimid oo booqday oo ummaddaas u hadlay oo wax badan dadaalaa jiro waxaa ugu horreeyey markii hore oo yimid madaxweynihii hore gaana runtii maalmihii oo xerooyin kugu tegay madaxweynaha intii ka dambeysay meediyu kolle aadan kabargeliyey aadana looga hadlay kadib madaxweynihii jabuuti walaalkeena oo weligiisna arrimaha soomaaliya u taagna ayaa yimid sidaasoo kale kadib waxaa yimid ra-iisul wasaarihii turkiya yimid oo dadaal badan iyo aragti badan iyo runtii dhalisa iyo wanaag badan iyo qalmi soomaaliya wanaag ugu hayo isagoo wafdi ballaaran wato marka kadibna african union madaxdaa timid dad badan ayaa yimid runtii ma soo koobi karo walaalahan carbeed iyo dowladaha caalamka oo dhan waa laga yimid wasiira yimid wasiir ingiriisa yimid wasiir talyaaniya yimid wasiir norwegiana yimid runtii ummadda soomaaliyeed hadda aada loogu soo jeedaa marka dadaalkaas oo caalamka geystay iyo midda soomaalida geysatay haddana ummadda soomaaliyeed ayadu inay un dadaal badan muujiso ti ayadu ay geysatay waa walba ka fiican
مركو واحد اليوم هذا اللي نا اتدار كاسرت واحد كاوت سنة نا إلى سيو وضان حالات إذا ولي ما دمانين وحالات جرتوا إن حالات كلا سومالي في جرتوا مدة أبنيك أبنيك رنتي هرمر لك جراج جرتوا وقتي حمر مرحبا بدو يسوق جرتوا جسم بدوين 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 جرين لكن حتى إذا ما سوماليات يا أمي سوم دار بدن الموجين دولة دار بدن الموجسي لما كي دولة ديت كها وعلى الحي هذا كل المجال الموضوع شو مالي يا رجال كل دون تان موجي ما أنت تور بدن كمالها مهرجان أنا إن مالها كوالد الكرو سو هري إذا ما بدن واحد دون رينا كي يقول وصوت أبري يقول تبي لوصوت أبري دار بدن أجيله رنتي وعالم كورنا دون ديرسي هاي إن أمد سوماليات دت كاس لقط القاضو dadka soomaalidana runtii hadda dii la qaxo hadii xuduudaha la tago xorooyina la galaa dhibaatooyin ka jira xorooyinka waa laga hadlay hadii xamar la soo aado dadkii waqtigii beerahooda ay falan lahaayeen hadii xero galaan hadda mar dambe wax qabsadaan dhibaatada ay leedahay runtii aad loogu fikirayo gobollada in fadhigooda lagu xoreeyo fadhigoodana lagu kaalmeeyo ciidankiina waa loo diyaariyo hayaa runtii ayaa runta ciidana aad ay u socotaa waana rajaynaynaa si dadku ay xilliga beeraha haddii ilaahayna gaarsiiyo oo beerahooda u qotaan ay u shaqaystaan si aysan xero u gelin in ayaga fadhigooda lagu xoreeyo dadkaas dowladiidkana laga fujiyo waana rajaynaynaa inay wax badan ummadda soomaaliyeed inkastoo dhibaatooyin badan iyo markii hore lasoo maray laakiin hadda ummadda soomaalida dhibaatada ugu daran oo maanta haysato dadkaas oo walaalaheenna oo dad inay dembiye dalalkooda kasoo galeen dhuumanaya ku dabagabanaya dhib aan ahayn horta runtii dhinaca abriga maanta kama jiro ummadda soomaaliyeed isma diidana waxa uun hadda maanta iyagoon dowlad rabin caalamka inay la xiriiraana rabin dhibaatadooda horta ugu daran marka waxaan rajaynaynaa kuwaasina sida hadda hawarba looga bixiyey oo looga adkaaday in meelaha kaleo ay ku harsiyihiin looga adkaado biidnillaahi kariim idinkuna dadaalkiinii oo aan kala go-an lahayn waa ku mahadsan tihiin caalamkana runtii waa u mahadcelinaynaa sida kalgacayl kale ay dadka ummadda soomaaliyeed dhibaatadii ay ka baxaan awaarto dhibaatadii macluulka inay ka baxaan dowlad inay helaan lugooda ku istaagaan siduu caalamku ugu diyaarsan yahay runtii taasna aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa haddii idinkuna waxaa la idinka rabaa saraakiishii awaanyahanadii dhaqaatiirtii dadkii waxa qaban lahaa kulligood waa la sheegay intaa joogtiin wixii aad qaban kartiin aad ka qabataan runtii haddabana waa ognahay ummadda soomaaliyeed walaalaha soo baxay oo bannaanka jooga waxqabadkoodii wanaagoodii runtii degan ay ku degan yihiin marka haddana inaad dadaalka inta ku dartaan dowladnimada sii lagu gaari lahaa ummadda soomaaliyeed sharafteedii karaamadeeda lagu soo celin lahaa annagoo aan isla riixaynin oo dhinacyo kala fiirinaynin aan sharafta iyo dowladnimada iyo qaranimada bisa fiirinayno sida arrintaas aan ku soo wada ceshan lahayn inaan u wada guntano gacmahana aan isqabsanno marka khilaafaadka runtii hadda waa la sheegay anaga waxaa bislahayn waa laga soo gudbay marka haddaa xusuusantiin kolley anaga waa ka dadaali doonaa inaysan mar dambe dhicin marka taasina meel banaanaan joognaa lagu ogaada ma ogiyo dowlada oo dhanba fikir waa isku qabtaan laakiin anagana sii darro meel banaanaan joognaa meelaan ku gabana male marka wixii dhaco horey banaanka ka imaanaya laakiin waxyaalaha isku hayna aragti iyo nimba meel ay kala dhowdahay laakiin wax kaloo dhibaata may jirin hadda laakiin arrin la isku ogyahay in hal sana doorasho dib loo dhigay defeera la qaatay halkaasana la rabo transition taski in la dhammaystiro roadmap baa loo sameeyey maamul goboleedeed ay kasoo qeyb galeen halsun ay kasoo qeyb gashay oo caalamku kasoo qeyb galay institutionadii dowladdana ay ka wada qeyb galeen oo la rabo in wax walba taariikh loo qabto waqtiga loo qabtana la qabto marka taas waxaan rabnaa idin latina gacanta siisaa ni walba intuu ku aadan haddii ay inuu yidhaahdo waxaasa la qabto day kaga aadan tahay haddii uu yidhaahdo inuu ka aamuso kaga aadan tahay ni walba intii kaga aadan inaan isla wada qabanno taariikh waqtigaas la qabtay aan isla wada qabanno amniga ugu horreeya waxba wax laga qabto waa rajaynaynaa ilaahayna waa baryaynaa in amnigan uu wax badan uu iska bedelo constitution dalka inuu yeesho oo constitutionka laga wada shaqeeyo wax bani aadan sameeyey ma dhamma laakiin wax lagu tallaabsan karo oo mar walba wax laga bedeli karo hore looga socon karo inuu noqdaan rajaynaynaa idinkuna wixii idinkaga aadan aqoon-yahanadii aad tihiin waa ay arag aa qabtiin waddamo dimuqraadiya oo dowladnimo ay ka jirto oo kala dambeyn iyo wada wax walba ka jiraanaa joogtiin waxbaas ku barateen runtii waxaan rajaynaynaa in idinku naftiina wixii idinkaga aadan aad ka qabataan
أنا وحي كران كنجي وقابرنا دليل وجرايان بني آدم اللي هي لما هو ده تمشي كرو لكن أنت كران كنجي أنا دلنا يعني أيام بلن قادم يعني مرجع إنه قادم يا دم حسن رود ماب كنا كل إنه مساس ونقضه كمل جال كوارو دكتور رنتي إن وحي الله بلن ورد باتا أيوة شيء كمل جال كين لقى بحر روا سير الله جب حكرا إن رود ماب كاسد إن لانسحي أنا وقرن كوارو شغالنا dowladdi lagu soo dhiso oo horeysay ee sidoolka daarad uu sheegay 2004tii ee bagaasi 5 sano ah marka aatifaan qaaday marka ay lama dhin 5 sano hadii ay dhamaato oo kumilgaarkan oo transition task ee la dhameystiray waayo if lagu ma dareen maxaa la soo gina lama dhin waxa la constitution la sameeyna afti la qaaday hadda gole constitution ku afti lama qaadi karo sida dad muuqato haddii hab kale oo aadna constitution-ka loo helo loogu dhaqmo ummada Soomaaliyeed iyo weynaanada gaar ahaan ayaa laga rabaa fikirkoodii iyo saybukeen lahayn ummada Soomaaliyeed ee ku golan lahayd ee ay ugu bandhig lahayn caalamka sidoo ku golan lahaa in aan dowlad noqono anagu oo aftida la qaadan sidii lagu heli lahaa oo wax noo wada yaalo runtii waa oo qolo kaliya qaban karta ma haba yaraatay marka inaan wada qabanno talada aydana aan wada qaadano anagu dhan anaga la wada marka in walaalayaal adiga la uma sidhiin kulli aniga hadda saanaamin sanahay nin hadlay oo aanan dhihin su'aal mid su'aal ay jirta ma dhihin ma jiro marka waxaan qabaa su'aalihii su'aal leedahay waa ka jawaabay in su'aalaha ka dhamaadeen oo waleena adeena dhamaadeen adeena dhamaadeen waqtiga la siinayna idinku aad iyo aad umahadsan runtii aad iyo aad aan idinkaga mahadelina maxaad ilaahay iska leh dowladda america oo idin soo dhaweysay oo walaalayaana meesha kusoo dhaweysay oo waxbarasho iyo sharci iyo wax walba ugu badan ku helay haddana nabadan aan u fadhina ayada nafteedan waa u mahadelinayna idinkana waa idin mahadelinaynaa dadaalkiini iyo soomaalinimada waddankiini inaan anagoo dhan wada jeclaano annaga isjeclaano si aan dhibaatada uga bixi lahayn aan ku wada dadaalno runtii arrimaha hadda meesha laga wada taabtay gabadha madaxweyne afti goynayso ama dhulkii dhibaatada ka jirto intaba hadda aan moognayo maaha laakiin horta wax ilaahay qabtaa qabsooma laakiin waxa nagala rabaa annaga anaga inta isu samirno annaga is ogolaano wixii naga qabdamana hadba wixii marba wixii la sixi karo waqtigooda aan saxno ma soconayso haddii dhul xaaladan gaaray wax alaala wixii la rabay hal mar ma soo wada noqon karaan laakiin haddii laakiin annaga isu samirno oo annaga aan isla ogolaano inay wax naga qaldi yihiin dhibaatadeenana inaan ka baxno aan wada ogolaano nin walba soomaaliyana uu ogolaado dhulkaagii waa dhiban yahay dadkaagii waa dhiban yahay adiga maxaa u qaban kartaa dhulkaagii iyo dadkaagii hadduu isiraado oo su-aalahaasi la isweydiiyo waxyaalaha dhacay oo gadaal u dhacayna aanaan la raacin xasuustaa maxal irshaa la yidhi oo aan idhaahno seen dowladnimo ku gaarnaa seen lagu hayno ugu istaagnaa see annagu inta santuuq la dhigo sida adduunka uu yahay isku doorana haddii aan mar gaarno oon fikirkeenna wada noqdo ani waan aaminsanahay waa gaarid waa ka bixi karnaa marka runtii aad ayaan kaga mahadelinaa hogolada minnesota lagu magacaabayna runtii waa u mahadelinaa idinkoo dhan waa idin mahadelinayaa waa mahadsantihiin walaal jiro aana is afirno ilaahayna aan u tawbakeenno si inaan dalkeenii iyo dadkeenii ay noo wanaagsanaadaan oo lugeedna aan ku istaagno waxaa laala wixii dhibo aan kala tirsanaynan anagoo is afinayno inaan hoosta iska warsano wixii aan laga maarmi karin marka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi